ku dhawaad 23 taariibiyaal ah oo ku dhintay xeebaha Tunisia xilli kuwa kalena lagu leeyahay halkaasi. taariibiyaashan ayaa dooni la socdeen ku degtay xeebaha dalka Tunisia. ugu yaraan 8 qof oo taariibiyaal ah ayaa dhintay 15 kalena waa la leeyahay kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay xeebaha Tunisia. xilli isku dayayeen inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka una sii gudbaan dalka Talyaaniga sida ay sheegtay idaacadda Monster ee dawladda. ciidamada ilaalada xeebaha ayaa soo badbaadiyay 14 qof oo taariibiyaal ah oo la socday dooni buux dhaaftay taasi oo ku degtay magaalada Cheba ee gobolka Mahdia. sargaal ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in doonidu ay toddobaadkan ka soo baxday xeebta El Awad ee gobolka Sifakis. waxa uu intaasi ku daray in inta badan tahriibiyaasha doontaasi la socday ay u dhasheen dalka Tunisia. xeebta Sifakis ayaa noqotay meel ay ka dhoofaan dadka saboolnimada ka soo cararaya Afrika iyo Bariga Dhexe si ay fursad ugu helaan nolol dhaanta Yurub. bilihii la soo dhaafay toddobaadkan dad ayaa ku qaraqmay xeebaha Tunisia iyadoo ay kordheen isku dayga ka imaanaya Tunisia iyo Liibiya ay dhanka Talyaaniga. boqolaal kun oo qof ayaa sanadihii u dambeeyay safar halis ah ku galay badda Mediterranean-ka.